haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaaday calaamada media fadlan haddii aad tahay markii kugu horeysay soo booqatay fadlan subscribe saar oo daawo warkii ugu dambeeyay xiisad leh madaxweyne farmaajo oo bahar dhaxda gal isla markaasina labada aqal gudoomiyashood ayaa u tashay isla markaasina la leeyahay madaxweyne farmaajo hadii uusan saxiixin sharciga doorashooyinka asigana waxaa la leeyahay cunaq waxaa la saarayaa cadaadis aad u xoogan labada gudoomiye ee aqalka sare iyo baarlamaanka waa mursal iyo cabdi xaashi ayaa kulan xasaasi yeeshay isla markaasina isla markaasna labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya uu heshiiyay go'aan ka dhan ah madaxweyne farmaajo kulan dhexmaray gudoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo cabdi xaashi cabdullaahi ayaa looga heshiiyey arrin oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedii halkaasi ku sugan xog ayaa heshay warbaahinta calaamada media ayaa sheegaysa in kulankan oo ka dhacay guriga gudoomiye mursal loogu hadlay sharciga doorashooyinka soomaaliya ee dhowaan ay ka soo gudubtay baarlamaanka hoose isla markaana hadda horyaala golaha aqalka sare uu hogaamiyey cabdi xaashi mursal iyo cabdi xaashi ayaa ka heshiiyey in aan la xiriirin kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka ilaa madaxweynaha ka saxiixo sharciga doorashooyinka qaranka kaas oo la filayo inay ka hor 10 bisha Febraayo ay meel mariyaan aqalka sare gudoomiye mursal ayaa cabdi xaashi u sheegay in sharcigan oo ay diidan tahay madaxtooyada oo madaxweyne farmaajo mas-uul ka yahay ay soo ansixiyeen golaha shacabka haddana ay doonayaan in aan kalfadhiga la xirin ilaa madaxweynaha ka saxiixo maadaama uusan raalli ka ahayn madaxweyne farmaajo ayaana waajib tahay in lala ogaado ka hor inta uusan kulanka xirmin ayaa layidhi farmaajo waa uu diidan yahay sharciga doorashooyinkii baarlamaanka soo ansixiyey inuu saxiixay islamarkaasina wuu meermeerinayaa wuxuuna doonayaa qodobo halkaas muhiima in laga bedelo waxna lagu daro si kastaba ha ahaatee labada baarlamaan ayaa hadda u heshiiyey islamarkaasina rabooshihii farmaajo ayaa guddeer ku galay cabdi xaashi ayaa sheegay in guddi ay u saareen sharcigan islamarkaana ay dhowaan ansixin doonaan islamarkaana uu raalli ku yahay in uusan kalfadhiga xirmin ilaa dalka uu ka yeesho sharci doorasho oo dhab ah sida caadiga ah kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka soomaaliya ayaa qorshuhui ahaa in la xiro 10 bisha Febraayo waxaase la filayaa inuu dhaafi doono haddii aysan isbedel xaaladda ku saabsan doorashooyinka qaranka uusan isbedelin si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa gudkiisa biyuu u galay islamarkaasina rajadii ugu dambeysay ayuu iminka la kulmayaa dhinaca kale xiisad cusub oo ka dhex qaraxday soomaalilan iyo jabuuti iyo dowlad federaalka soomaaliya qayb ka ah xukuumadda soomaalilan ee u hogaamiya madaxweyne muuse biixi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xadhigga internetka oo magaciisu yahay daare oo dowladda jabuuti shaacisay inay soo marsiinayso badda berbera soomaalilan ayaa si cad u sheegtay in dowladda jabuuti ayna wax xiriir ah kala soo sameyn arrinta xadhiggaasi internetka ay ugu magac dartay daare kaas oo la marin doono magaalooyinka berbera muqdisho iyo mombasa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta soomaalilan oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay in dowladda jabuuti aysan wax dalab ah uu soo aad ku aadan xarigaasi uu soo gudbin isagoona xusay in ogolaansho la-aan xarigaasi lasoo marin doonin badda berbera ee soomaalilan dowladda jabuuti ilaa hadda nagalama soo xiriirin arrinta xarigga internetka berbera wuxuu yidhi hadday dowladda jabuuti naga codsato waxaa loo eegi doonaa oo yidhi xeerka hadduu ogolaanaya markaas baa la siin doonaa liisan ogolaansho ayuu ka wadaa laakiin ilaa hadda nagama soo dalban ayuu yidhi wasiirku xukuumadda soomaaliland ayaa hore u siisay heshiis ogolaansho ah dhanka xadka ah ee internetka ah ee shirkadda som cable middaasi oo loo ogolaaday muddo dhan 25 sano oo saxiixay baarlamaanka soomaaliland dowladda jabuuti ayaa si rasmi ah u shaacisay maalinta isniinta ah xarigga internetka ee dare kaasi oo berbere qayb ka tahay magaalooyinka lasoo marinayo xarigga internetka markabka xarigga internetka sida ayaa la sheegayaa inuu usoo jihaystay dhanka iyo berbera isaga oo aan wax ogolaansho iyo ka haysan xukuumadda soomaaliland ee hogaamiye muuse biixi middaasi oo xiisad cusub ka dhex abuurtay karta dowladda jabuuti iyo soomaaliland wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda jabuuti ay ogolaansho uga soo qaadatay xarigaasi in badda berbera la geersiiyo dowladda federaalka soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne farmaajo iyo khayre ee u hogaamiya labadaasi qofood si kastaba haatee xiisadda ayaa aad u cakran islamarkaasina soomaalilan ayaa iyada ku dooda inay tahay dal madax bannaan inkastoo ay beesha caalamka
ka haysan aqoonsi buuxda una arkaan maamulka tirsan dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo hoggaamiye haddana inta badan waxay u dhaqantaa sidii dowlad madax bannaan xiisad cusub ee ka dhexaysa Soomaaliland iyo Jabuuti kana qayb tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha u socda laga yaabaa inay dowladda Farmaajo ee ka hadasho ama Jabuuti ay joogkayso halkan iyo daawanaysa waxaan sida media fadlan la joog in dowladda federaalka Soomaaliya ay u hanjabtay xildhibaanada garabka ahlu sunna wal jamaac isla markaasina odayaashii halkaas ku sugnaa ay siisan lacag aan caadi ahayn oo iminka u qaybisay isla markaasina odayaashii ayaa lagu jiheeyay xildhibaanada 20-ka ah ee ahlu sunna wal jamaac isla markaasina sheegeen haddii 12 saac gudahood aad ku soo daxaro waysan xildhibaano ahlu sunna waaye markaasina shartiga lagala laabo doona xaaladda ayaa sii kacaysa kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ay iminka lacag malaayiin ah ku farkisay odayaashii dhaqanka odayaasha saxiixayaasha gaarka qaar ka mid ah oo xildhibaanada galmudug ayaa ugu goodiyey xildhibaanada ahlu sunna ugu jira baarlamaanka galmudug inay bedeli doonaan haddii ay kusoo xaran waayaan 12 saacadood gudahood isla markaasina ay shartiga la laabo doonaan odayaasha oo kulan ku yeeshay xarunta guddiga doorashooyinka ee shirka la dhuuso mareeb ayaa saxaafadda u sheegay in xildhibaanada ahlu sunna ay ugu baaqayaan soo xaadirinta xarunta muddo 12 saacadood gudahood haddii aysan soo xaadirin ay ku bedeli doonaan xildhibaano kale sida ay hadalka u dhigtay sida ay warbaahinta ogaatay odayaasha ayaa wada hadallo saacado badan qaatay la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha oo kulan gaar ahaa kaas oo abaabulay waxayna ay gunaanadka kulankoodii soo saareen baaq ay u direen 20-ka xildhibaan ee kasoo gala ahlu sunna wal jamaaca dhankeeda isla markaasina odayaasha ay soo saxiixeen wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lacag aan rasmi loo ogaan karin tiradeeda u qaybisay odayaasha wuxuuna qorshahaasi mar kale ku dhawaaday inuu fashilmo markii ay odayaasha sheegeen inay yartahay lacagta ay wasaaradda bixin rabto taas oo keentay in mar kale lacagihii la badiyo isla markaasina la isku fahmo tirada lacagtaasi taas oo meesha ka dhigan odayaasha markii hore lacag yar ayaa loo keenay isla markiina waxay dhaheen lacagtani waa yartahay markii dambe odayaasha ayaa lacagihii loo badiyay wasaaradda arrimaha gudaha ninka wasiirka khayro u shaqeeya halkaas lacag ku badiyay arrintani ayaa u muuqata inay sii xoojin karta khilaafka xooggan ee ka jira dhismaha dowlad goboleedka galmudug oo muddo badan u xayiran khilaaf u dhexeeya ahlu sunna wal jamaaca dowladda dhexe saacado ka hor ayay ahayd markii xildhibaanada garabka ahlu sunna wal jamaaca ay saareen jadwalka doorashada kale ee ka dhici doonta dhuuso mareeb waxayna taas muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xiisada u dhexeysa labada garab islamarkaasina ahlu sunna wal jamaaca iyo garabka saddexaad oo xaaf islamarkaasina halkaasi kasoo halgamaya gaalkacyo asiga naftiisa oo ku howlan yahay dhisitaanka maamul cusub dowladda soomaaliya ayaa doonaysa inay galmudug geyso madaxweyne ay iyadu wadato si ay uga fushato danaheeda gaarka ah siyaasadeed ee doorashada la filayo inay ka dhacdo soomaaliya 2020-ka horaanteeda waxayna qayb ka tahay cadaadiska ay ka hayso maamulka goboleedka ee dalkaasi si kastaba ha ahaatee xaaladdu waa wash meel kasta waa cadaadis ayaa ka socda qeyldaantu waa isdaba joogtaa